Aydiid warsama jaabac oo aabo ku xanuunsanaya kaamka barakacayaasha ee Biladocir ee magaalada Buuhoodo. Aydiid ayaa waxaa laga helay labadiisa lugood. Loo kamid ayaa waxaa lagu soo geeyay 3 sano ka hor magaalada Muqdisho. Isla lugtii kale ayaa laga qabtay. Aydiid ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii xoolo dhaqatada ee degana nawaaxiga magaalada Buuhoodo. Abaartii ka dhacday geyga Soomaaliyeed ayaa waxay dhameysay xoolaha ay dhaqan jireen. Ugu dambeyntii ayaa waxay soo degeen kaamka barakacayaasha ee Biladocir ee magaalada Buuhoodo. Aydiid ayaa halka wuxuu jiifay muddo 2 sano isagoona haysan wax dhaqtar lagu geeyay. Aydiid qoyskiisa ayaa waxay dhamaan umada Islaamka u dirin baaq inay soo caawiyeen. Dhanka kale waxa ka hadlay odayaasha la dariska oo baaq u diray dhamaan umada Soomaaliyeed inay soo caawiyeen. Iga bali docole ninkaasi 3 sano oo nagu rafaadayay waxa laala waxaanu haynaa uu raacay dad iyo dunyo dad naga ma raacay laakiin dunyadu way naga raacday waxaanu haynaa ma jiro dad weynahan u banaan dhignay Islaamka Ilaahay umada Rasuulka aan u banaan dhignay waxaan doonanaa in wax la kala qabto in la soo gaaro culimada Buuhoodle waxaan doonanaa in iyaduna noo kacdo in wax nagala qabato baan doonanaa in dad iyo dunyo waan jilcsana waxaan u haynaa ma jirto waxaan wax ayaga u raacay waxaan u haynaa ma jirto ninkaasi halka 3 sano noo yaalay de waxaan doonanaa in wax nala kala qabto dad weynahan u banaan dhigna de waxaan doonanaa in la soo gaaro burmadna loo keeno la soo gaaro ninka wax nala kala qabto baan doonanaa 3 sano waa ku rafaadnay aad iyo aad baan ugu rafaadnay waxaan haynaa waan ku dhameynay de waxaan doonanaa in la soo gaaro dhaqtar waan u geynay inta 3 jeer baan ugu jijiga 2 bilood buu jiifay xamar 2 jeer baan ku celinay waxa laala waxaan haynaa uu raacay waxa la yiraahdeen waxba kama qaban karo xamar lug baa lagu soo gooyay tii kale oo ka sakaraad aan u geynay waa ku celinay waxa waxba kama qaban karo jijigana waxay waxba kama qaban karo ninka waxaan doonanaa inaan hadda waxay nooga badatay inaan dadweynaha banaan weyna Soomaalida inaan u banaan dhigno ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa idin ku dambi dhaafaya wixii wax soo tara Ilaahay baa u dambi dhaafaya de waxaan doonanaa in la soo gaaro culimada Buuhoodle waan doonanaa culimada Buuhoodle in iyaduna ay il raxmadood nagu eegto baan doonanaa ninka jiifa waa abaay waa Aydiid warsama jaama aniguna Axmed Aydiid warsamaanahay waxa weeye ninkan xaalad imtixaan oo muqaddir Ilaahay baa haysta hantii wixii uu lahaa ee aan u haynay waa ku dhamaaday wixii naf lahaa ee uu iibsamay waa ku dhamaaday 3-4 goor baa la qaaday aanu dhaqtar geeynay 2018kii waxaa la geeyay xamar lugta aan arkayseen ee go'an ayaa laga soo gooyay uu iska ladnaaday oo uu iska roonaaday alxamdulillaah muddo dambe ayaa lugti kale laga haleelay ee u hadhay waxa weeye sidii xanuunkii tii hore ugu dhacay ayuu iyadana ugu dhacay marka waanu celinay oo dhaqtarkii laftiisii ka gooyay baanu ku celinay anigaygan idin la hadlay sawirkayga arkaysaan baa qaaday cusbitaalka laftiisii baan geeyay markii aan sidaa u geeyayna waxaa la igu yiri markii sidaa uu doktorka u waagay markii hore lugta gooyay waxaad samaysaa isbuuc daawo yar oo kaalmaantii soo sii lugta weynu gooyayna haddii ay ka soo riin weeyey sidii baan sameeyay isbuuc baan daawadii soo siiyey adigu wuu ku ladnaaday sidii wax ladnaaday oo kaloo noqday waan ku soo celinay dhakhtarkii baa wareystay wuxuu yiri maxaa dareemaysaa adeer lugta xaaladeeda ka waran way ladantahay miyuu anigu qudhaydu waan hayo daana ku taxalqo gacanta ku hayo sidii markii hore aan ku geeyay meesha iyo sidii markii dambe dhakhtarka markii warbixinta uu gudbinay aan u gudbinay uu ahaa way kala bedelay oo markii warbixinta aan u bixinayay wuu roonaaday daawo 3 bilood ah baa loo soo qoray oo dawada jitaabada ahayd markii hore lagu bilaabay ah daawadii baan u soo qaaday waan soo celiyay waad ku wadaysaa baa laygu dawadii oo afka uu ku hayo oo aan ku keenay halkan oo uu sidii uu isticmaalayo ayuu xanuunkii soo noqday dawadiina waxa way tarweyn oo waan fici weyday markaas waan qaaday Itoobiyaan geeyay muddo dhowrho bil iyo 24 habeen muddo gaadha ayaan ku hayay halkaana Ilaahayga casaa u jilaa waxba uga ma soo tarin dadka muslimiinta waxaanu ku codsanaynaa marka ugu horeysa bal marka hore Allaah casaa u jilaa inay ninkii intii sawirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo magaciisa soo ay gaadhaan Allaahay ba horta wax bixiyeen noogu soo duceysan oo aad Ilaahay u baridaan in Ilaahay ka casaa u jilaa uu caafiyo sidii roon ee Ilaahay ugu talagalay Ilaahay uu mariyo markaan nimayo waxaan idin ku codsanayaa
dadka muslimiinta ee muslimiinta ah ee arrimaha bilaadnimada bixiya ee inay sadqooyinka baxsadaan jacayl ninka in waxna kala qabto wax kharasha aan hadda u qaadi karo aan meel ku geyn karo ma hayno aan anana uu na dhimaa oo damiirkayagu wuxuu la siin waayay markii li waxa laga qaban kari maayo inuu hadana isagoo nool halkaan noo sii jiifo marka islaamka waxaan ku codsanaynaa wixii wax tar samayn karaya ninka wax ku sadaqaysan karaya inay si degdeg ugu soo gaarsiiyaan aan imaka ka hadlayo waxa hoos jiifo halka hoostayda yaala nin la yiraahdo Caydiid Warsame Jaamac ninka oo markii hore ahaa reer miyi wadadkii reer miyiga ahaa imakana wuxuu degan yahay oo meesha aanu ka hadlayna waxa weeyaan meel barakacyaal oo indhibiga Balidocol ninka marka hore lug baa waxaa kaga dhacay kansar waxaa laga gooyey halkaa lowga haddana tii kale uu kaga dhacay imanka ilaan tii hore meeshii laga gooyey in ka badan baa qalashay waa ninkaa imanka sawirkiisa aan hoos jiifa ninkaas marka horena ninkaa odagaabu ahaa da-diisu waa ilaa 80 jir reerkiisuna reer iska danyara buu ahaayo reer miyi ah 3 jeer baa dhakhtar loo qaaday wixii laga qaban karayay markii hore waa laga qabtay lug baa la gooyey tii dambe dhakhtar baa loo qaaday aan dhakhtar dabadeed ahayn waxba waa ka anfici waayey reerkiisiina waa isku bislaado qarash iyo awood buu u waayey anaguna waxaanu nahay dadka deriska la'a islaamnimada iyo ehelnimadaba deriska kula ah sidaas ayu saaka waxay nagu kalifteen inaan caalamka u qaylo dhallaansano maadaama uu ahaa nin saboola dhibkaasina haysto da-diisuna noocaa tahay meesha uu jiifaana ay tahay meel barakacyaala dunyo maanta uu leeyahay iyo haatan cod caawisay horena uusan helin wixiisuna waxay ku dhammaadeen 3 jeer hore oo dhakhtar loo qaaday kamay soo harin marka dadka islaamka waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in il raxmadeed lagu eego in lasoo caawiyo qof kastaba wuxuu baxsaday isagoonba u aadaya kii loo gurman jiray weeye islaamnimo iyo ehelnimo mid kastaba in loogu damqado in loo soo dadaalo Jaamac Maxamuud Salaad Telefishinka Caalamiga.